macalin wanaagsan dabdiyaal ku soo dhawaada barnaamijka ceeblaha usbuuciba hal mar aad kala socotaan ee goob joog TV ee barnaamijka ceeblaha alaab waxaan kaga hadalnaa arrimaha haweenka. Isbuucan waxaa barnaamijka marti inuu ugu ah ee Suuban Mahdi Dirir. waxaan ka hadli doonaa doorka siyaasadda ay haweenku ku leeyihiin. Dabcan Suuban oo barnaamijka nagala qaadanaysa iyaduna waxay ka mid tahay siyaasiyiinta haweenka ah ee da'yarta. Suuban, ku soo dhawow barnaamijka ceeblaha. waa kaaga mahadcelinayna waqtigaaga qaaliga ahaadna siisay. ku soo dhaweynaa barnaamijka ceeblaha. waa mahadsan tahay nimca. runaantii da'yarta ay u sheegtayna hooyo weyn baa ahay, waa mahadsan tahay. waxaagaag Suuban, aad baa u mahadsantay intaynan gudagelin wareysigeena. waxaan jeclaan lahaa inaad taariikh nololeedkaaga aad nala wadaagto. waa mahadsan tahay nimca. run ahaantii waxaan dalka aan bilowgii sidii dagaalkii sokeeye u dhacay waxaan ka baxay 1991. waxaan ku soo laabtay 2000 markii Cabdiqaasin la doortay, madaxweynaha Cabdiqaasin Salaad Xasan markii la doortay baan ku soo laabtay dalka. anoo markaa asaga la socday oo haddana ahaa dadkii kasoo shaqeeyay shirkii Carta. kadib waxaan ahaa qof wadanka volunteer ugu shaqeynaysay, iska wax qabso ugu shaqeynaysay ilaa iyo 2009-kii dhammaadkiisiba waxaa la ii magacaabay. run ahaantiina dadka aaminsan ma ahayn in dowladda loo shaqeeyo in wax lagu qabto. dadka waxaan mar walba aaminsan in dalka si kale wax loogu qaban karo. waxaan sameeyey barnaamij dood wadaag, barnaamijka hadda ay isticmaasho barnaamij aan horey u sameeyo ahaa oo aan u bixiyey Daalnaya Maxaanoodana oo aan qarashkayga iyo waxayga ku sameeyey. waxaan u sameynayeyna waxay ahayd in ummadda Soomaaliyeed ay dowladda la xisaabtamaan, ayna wareystaan xog saxna ay ka helaan. waxaan ku sameeyey Nairobi, waxaa la oran jiray Daalnaya Maxaanoodana. kadib baa waxaa qaadatay Universal qaadatay. I think 4 episode meelahaasaan sameeyey. ilmahaygaa yaryaraa oo dee waa garan kartaa marka ilmaha kuu yaryar yihiin waxyaaba badan ma sii wadi kartid. kadib 2010-kii waxaan noqday attache safaaradda Cumaan, commercial attache safaaradda Cumaan oo wasaaradda ganacsiga ayaan ka shaqeynayay oo laygu magacaabay. ilaa iyo 2014-kii dhammaadkii 15-ka bilowgiisii baa shaqadiisii qaldan oo aan sharci ku salaysnayn iga soo qaaday. ilaa intaasna shaqo waxaan u qaadan waayey in khaladaadka dalka ka jira uu saxmo. runaantii dad badan baa ila yaaban oo aaminsan maxaa la dhahaa inay tahay inaan wax un qaato, laakiin waxaan aaminsanahay khaladka aniga igu dhacay ani alxamdulillah ilaahay waa ka soo kabtay, maxaa yeelay awlaadaydo ii kortay oo jaamacad bilaabaysa iyo anigiyoon maxaa la dhahaa cashan dad iyo ehel badan iyo asxaab badan haysta. laakiin waa markasta inaad ku fakarto qofka kaa danyar dhibaatada ku dhacaysa oo waddankiina ay tahay maanta musuqmaasuqa ama khaladaadka dalka ka jira ay tahay wax aan dhar qabin. musuqmaasuqa adduunka dhan waa ka jiraa laakiin waa dadan yahay oo dhar buu qabaa. marka sidaa la adligeed shaqo ma qaadanin, waxaan ku tartamay kursiga xildhibaanka waa soo waayey. markaan soo waayno runaantii waxaan dhahaa waxyaabaha ilaahay isagaa xukuma saanteena waxyaabaha aan igu dhacayaan waxyaabaha qaarkood waxay tahay xaqiiqda inaan arko waxa dalka ka jira. runaantii haddaan xildhibaan qaadan lahaa waxaa laga yaabi lahaa inaan wax badan ka indhasaabnaan lahaa. laakiin markaan xildhibaan noqonin khaladaadkii oo kale oo aan waagii hore tirsanayay oo kasii daran baa arkay. haddana sidii oo kale waxaan go'aansaday inaanan kursi ku degdegin. ofar badan oo kuraasa waa helay, inaan dawladda u shaqeeyo waa helay, balse kuma degdegin. maxaa yeelay anoonba ku degdegin baa hadda haddana mujtamaci waxaa laga dhaadhicinayaa qof alla qofkii hadla kursi buu rabaa. waana waxyaabaha ugu badan oo dawladda ay dadku aadeynayso. marka hadda arrintaakaas bay maraysaa. xaaladan waxay ku sugan tahay inaan khaladaadka dawladda wax badan arkay, musuqmaasuqa dalka ka jirana. mar walba waxaan dhahaa aniga dawladba dawladdii ka dambaysa waxaan moodaa inuu sii badanayo musuqmaasuqa. intay ahaan lahayd dawladba dawladdii ka dambaysa inuu musuqmaasuqa sii yaraado, waxqabad way jirtaa, waxqabad lama inkiri karo, waxqabad weyn baa dalka ka jira. badina waxaan aaminsanahay aniga shacabka inuu ka imaado. markay dowladnimada iyo nabadda iyo wax yar la helo shacabka ayaa shaqaysta. sidaa la adligeed marka si kooban intaas ayaa hadda xaaladayda maraysa. Suuban, aad baa u mahadsan tahay. dabcan waxaa ka dhawaajisay inaad waxyaaba badan dalka usoo qabatay oo iska wax u qabsa aan odhan karno. qof kastoo muwaadinana dabcan waa waajiba saaran inuu dalkiisa si iska wax u qabsa ah oo wax ugu qabto. dhanka kale waxaad ka dhawaajisay in sifaa sharciga waafaqsaneen markaasi oo aanad ku qancin xilka lagu magacaabay ee lagaaga qaaday.
إن مركا يه كعادي بنقوم كرتا سيدل كعك قاضي س. رون هانتي وح إنجر بان كذا الكوغل عبانية أنا وحال إيه مجا عابي كوميرشال أتاتشر سفارة عمان وحيابها بدل نضل ككتشرنا وحيتهاي ويدي هراء أما هاد بقولي كتشر وحيتهاي إن إيسن إيسن شرين إن دولة دي إيسلا شقيني عن سفارة هادت كدي بدها تشوها مركو حا سميي أما أن أكتيفت كي أوبد نيد أما وحقبت كي أوبد نيد حيات إن أن مرول با أن دل كإمادو أن دولة دل سعود سياسية واح لو قبن كرو مركو واسكا جرن كرتاي لقالب بدن بانو مدام أن قيبت كوميرشال كس أن تشوي بام حن كريد كري لقالب بدن مدام الله بدي بدن إيك الحيسي أول أن لوجين حرير محل رها لقالب وأول أن موقنين حيالي مدة صومالية دبعتنا نوجو بدن أن هيسة وحيتاي dadkii Soomaaliland ba alaab soo qaadanaysa Puntland ba alaab soo qaadanaysa waxa soo qaadanaya Muqdisho alaab soo qaadanaysa waxa la soo marsiinaya meelo kale oo kala duwan Djibouti ba transit laga soo dhigaya Imaarad ba transit laga soo dhigaya last destination ka alaabta aadayso waxay ku qoran tahay inay aadayso wadamadaas laga soo dhigay transit ka because markii Cumaan alaabta dadka ay ka qaataan oo Imaarad markab jooga inay saartaan ay rabaan waxa soo dhan waxay keenaysay in ummada Soomaaliyeed la xaqiro labada wadan dhaqaalaha ka dhaxeeya wadamada qaar koodna waxay ku shaqeeyaan kasta wadamada waxay ku shaqeeyaan labada wadan marku xiriir dhaqaale leeyahay waa in ay exportiga importiga isla eeg yihiin ma aha inuu calaashaan aan anaga kaliya wax u direyno xoolo u direyno waxaan laga soo iibsanayn marku Cumaan markaan tagay waxa qornayd in calaashaan dhaqaalaha aan anaga xoolo kaliya geyno laakiin waxyaabaha aan soo iibsano ayadoo ay muuqatay qarsoonayd marka markii aan intan aan dawladdii la xiriiray maaniynta oo aan wareystay recordka dawladda waxa ii soo baxday in aysan recordkeena u bayahayba inaan wax keenna kaliya oo aan wax qaadanin isla markiiba waxaan ku dadaalay sidee ku dhici karta because magaaladii baan joogaa waa arkaa markaasna 6 bilood baan joogayba waxaan cadeeyay in maxaalada waxa aan qaadanay ay badan tahay waxaan ka qaadanay shamiitadii burkii aan wax kasta in la wadankeena ma lahan warshado wax kasta oo Soomaali u baahan tahay shacabkeena u baahan tahay Imaaraad iyo waxa laga soo qaadaa Cumaan sidii arintaa markaan cadeeyay waxa badatay socodkayay dalkiiba imaanaya waxaan cadeynayaa in xiriir dhaqaale oo fiican aan labada Cumaan anaga leenahay sida la adligeed ay tahay inaan waxyaabo badan aan qabsan karno in ilaaqaad fiican oo dhanka dhaqaalaha uu sameysmo haddana Cumaan waa wadan xirxiran oo maxaa la dhahaa xoog aanan u dhexgelin aan interfere ku aanan faragelin ku sameynin wadamada kala arimahooda si marka ay u leeyihiin faragelin kuma sameynayna Soomaali ayada is haysata baa bilaabatay isla markiiba waxaan u bedelay inaysan Soomaali isku haysan dhaqaale ay Soomaali isku haysata siyaasad marka anaga markaan diblomaasiinahay fikirka aan gadeyno signature ma lihin waa inaan dalkii imaanna aan dalkii ka dhaadhicinaa maxaa la dhahaa in ay arintaa jirto faragelin ay dalka inay nagu sameeyaan aysan rabin arintii dhaqaale ay nagala shaqeyn lahaayeen inay xayirnaanayso inay ummadii Soomaaliyeed dhamaanteed maxaa la dhahaa dhaqaalihii ama Puntland ha aado ama Soomaaliland ha aado ama meel kale oo Soomaali ha aado ay wax walba cun qabateen aan isku sameeyneyno marka sidee aan khaliijka uga bilaawnaa inaan Cumaan arintan ku dabaqno kadibna aan kuwa kale ugu gudubnaa qeyr Allah siiye Cabdiweli Kaasbaar Ra'iisul Wasaare ahaa wasiirna waxa ahaa xilibaan ugaas oo maxaa la dhahaa ugaas magaciisa dhan khaldan ma jiraa laal baa ahaa maxaa la dhahaa wasiir ahaa alxamdulillaah waa ila shaqeeyeen waxayna sameeyeen maxaa saan looga gudbi karaa waxaan dalbaday siyaasadda maadaama safaaradii ay tahay labada wadan xiriir weyn oo dhaqaale u ka dhaxeeyo inaan safaaradii ofiski banaanka ka geeyo haddana conflict maadaama badan uu ka jiro arintii siyaasadda gobolada wax keensadan ee Soomaaliland iyo Puntland u badan yihiin si aysan calaashan u effect gareynin horumarka dalka waa igu raaceen khayr Allah siiyo wixii waa la sameeyay wadankiina wuxuu faragelin kuma hayo marka dhanki dhaqaalaha uu dalkii ka caawinayaa Cumaaniyiinta kama caawinayaan siyaasadii faragelin kuma hayaan waxyaabahaas in markaan sameeyay anigu waxaan u maleeyay in la iimaado xilin doono ma aha dhaqaala meeshii laga dhex arkay opportunity baa meeshii laga dhex arkay ah in maxaa la dhahaa qofkii kursigan laga qaado qof kale tala keensada dib ma lahan qofka bini'aadamka ilaa meel buu gaari karaa aniga ahaan waxyaabo badan oo isoo xayiraya jiray oo ah maxaa la dhahaa carqabada ah carqabadahaas isoo xayiraya la adligeed waxaad u ekaanaysaa inaad been sheegayso ilaa markaad waxyaabo badan ballan qaado oo wixiina aysan waddankaaga ka fuleynin ilaa dalkeena ma dhisna maxaa la dhahaa nidaamkiisa dowladnimo xukuma dhisneen
waxaan imaanaysaa inaad adiga u ekaato inaad meesha inaad joogto xataa sharaf kuu ahayn oo in lagu bedelo sometimes waba fiican tahayba oo qof bedel diidan ma ahayn si qofkaas loo soo bedelo isaguna uu kula arko uu hawshii aan meesha ka sii waday u sii wado oo qof bedel diidan ma ahayn oo haddana khaliijka meel kale laga geyn karaa arrintii aan ku dabaqi karaa meeshiina ka sii wadi karaa haddana cabdiweli shiikh baa wuxuu ahaa ra-iisul wasaare markii dambe oo waxay xasan sheekh dowladdiisii khayr allaha siiya asagana si badan buu waxyaabaha aan ka hadlayo kobcinta dhaqaalaha especially xoolaha in laga caawiyo beeraha in laga caawiyo fishinka in laga caawiyo teeda kale markasta ani waxaan sheegaya dalkeenna inuu yahay dal dhaqaale leh oo uusan ahayn dal baahan waana ayaan daro maantayta in degmo walbo soomaaliya ay isbixin karto balse aan wax laga qabanayo ay jirin marka mar walba waxaan barmood garayn jiray dhaqaalaha hala kobciyo nabaddii iyo abnigii iyo dhaqaalihi hala isku wado ra-iisul wasaaraha markaa jiray cabdiweli sheekh xasan sheekh waqtigiisii ayaa iyada arrintaasna markii dambena ila fahmay oo wasiiradii iyo wixii imaanayay wasiiradii markaa jiray igala kala dhaadhacsanaa ee qusaysa arrintan balse waayada isku dhaca imaaday laga qaaday maxaa ahaa uu imaaday cumar cabdirashiid marka damaca waxaa weeye soomaalida qofka meeshuu damcayaa qaarkood waxay u socdaan hunguri keliya qaarkood waxay u socdaan baawar marka run ahaantii ma garanaynin markaa qofka shaqada iga qaadaya laakiin waxaa isoo wacayay dad badan oo oranaya fahad yaasiin baa shaqada kaa qaadaya oo keensaday markaas intii aan shaqada lagaa qaadayn muddo ka hor waxaa jiray dad kugu soo wargeliya in shaqadaasi lagaa qaaday haa balse ma rumaysan jirin believe me soomaalida waxaan ka aaminsanaa inay yihiin dad xaalad abuur ah markasta markaad howl qabanaysana inaad xaalad abuurka ku mashquusho ma fiicno waxaa fiican inaad horumarka iyo horusocodka aad ku mashquusho laakiin haddaan ku mashquulo maxaa la dhahaa kan baa lagugu samaynayaa markii horeba maqlayba bedelkaan dalbaday oo dad badan baa ila yaabay inaan bedelka dalbaday because bedelka waxaan u dalbaday dhibaato iguma hayso meel kale aan tegi karaa oon ka shaqayn karaa haddayba arrintan jirto aroon mayn bedelkaan dalbaday laakiin bedel keliya laguma maynin waxaa laygu sameeyey in character assassination laygu suubiyo in shaqadii layga qaado in maxaa la dhahaa cashan waxyaaba badan oo aan hadda rabin inaan inta ka sheego oonan aan wax la iila xari aysan jirin baa laygu sameeyey shoog waxaa igu noqotay aniga markaa waa bixi karaa oo waa ogolaan karaa inaan meel kale tago laakiin ma inaan dalka u shaqeeyo baan u qaatay shaqadan mise waxaan u qaatay inaan hunguri keliya helo iyo dantayda inaan fiirsado mar walba waxaan aaminsanaa inaan ahaa qof u qaadatay shaqadan ee dalka wax u qabato marka waxaa igu noqotay wax lama filaan ah shaqsi aanan garanaynin oo fahad yaasiin la dhaho oo maxaa la dhahaa ii sheeg seedigiis keensaday inta baa wuxuu meeshaan dhan asaga raba khaliijka o dhan asaga raba inuu gacanta ku dhigo oo kaaga qaadanaya maxaa la dhahaa shaqada kaa eriyaya adi dagaal waxaan galay oo maxaa la dhahaa markaasi ma rabay inaan tv-yada soo istaago dagaal waxaan ku qaaday dowladdii xasan sheekh iyo ra-iisul wasaare cumar cabdirashiid waan ugu qaaday inaan calashaan dhexdeeda wax ku saxo because dowladnimada ma ahan inaad banaanka la imaato waa inaad marka ugu horeysa aad sii badan la kulanti intaa xalin kartaa isaad xalin bal in layla fahmo calashaan waxa aan ka hadlayo inay tahay war aniga aroon mayn maanta ina ani tan igu dhici karto laakiin witness baa markhaati baan waxaan ka noqday waxaan dadka kale ka warama oo ay dhibaatadan ku dhacayso calashaan waxaan xasuustaa xataa oo iigu yaabka badnayd waxay ahayd wiilkayga baa wuxuu igu yiri hooyo maxaa la dhahaa ayno waxay shabaab u dagaalamayso bcause waxba iskuma ogeliyeen calashaan waxaana jirtay waa hore oday inuu igu yiri suubane oo ah sudan inuu ahaa maumbalaynaya iyo murutaan wadanku ama kala garanaya just shirar aan isugu imaanay keliya salaan aan isa salaanay soomaalida wuxuu yidhi ayadaa isbaab inayso isxasdaysa waa aniga keliya qof walba wuxuu rabaa inuu isaga noolaadu yiri waxaa laydinka la ayuu yiri dad dalka dantiisa ka hormariya dantooda khaaska ah cunugaygii yarkaaha markuu igu yiri hooyo raggaan imtixaanaadkiisi baa u socday wixii dhan baan ka qariyay xamar baan soo aaday mar dan baa gabadhii walaashiis u sheegtay wiilii gabar baan leeyahay ay u sheegtay maxaa la dhahaa inay saa igu dhacday wallaahi kelmadduu yiri waxay igu noqotay calashaan hooyo wuxuu yiri uu xanaaqay oo ninkiiba horta u xanaaqay markaa safiirka la keeno xumaanta dhan samaynayay oo ay fahad seedigiis ahaa buu u xanaaqay oo wuxuu yiri hooyo waad hooyo see u dilaysaa qof kelmaddaa uga hadli kartaa soo wuxuu yiri hooyo caaw ciilka ah ayuu yiri ayno waxay shabaab u dagaalamayso calashaan cunug yar oo aan dhalay inuu dhihi karo ayno waxa dhallinyarada ay u aadayaan dhankaa oo ay dhibaato u samaynayaan waa in dalkii u isxasdayo waxay igu noqotay runtii maxaa la dhahaa cuqdad
waxaan go'aan ku gaaray in aan dawladda tuso warqado badan baan qoray aan ku dhex qoray dawladda dhexdeeda aan leeyahay khaladaadkan hadaan la qabanin anigana aan galaad horta maanta waa ku faraxsanahay inaan waxaan in ogaaday because markii hore ma arki jirin waa ogaaday halka inuu khaladaad ka jiro laakiin extremely waxyaabaha aan arkay waagi hore ma arki jirin waa ku farxay inaan arko isla markiiba waxaan galay inaan waxaansan ku bedeli karo dhibaato badan ahaan kala kulmo wax kastoo aan kala kulmay kadibna waxaan ka qayb qaatay sidii kuraasta haweenka ay kusoo geli lahaayeen doorka haweenka ay uga qaadan lahaayeen siyaasadda anigoo aaminsanaa dumarka inay waxyaabo badan sixi karaan waxaan u tartamay xildhibaan dee xildhibaankii baan soo waayey haddana sidaan kuu sheegay maxaa la dhahaa weli anoon kursi ma waayin horta waxaan rabaa ummadda soomaaliyeed inaan u caddeeyo kursi ma waayin kursi waa qaadan karaa dantaydana waa fiirsan karaa laakiin ma waxaan rabnaa 10 years maanta inuu dalkan hagaago mise waxaan rabnaa qof walba dantiisa khaaska intuu ka fakaro inuu dalka saan ahaado marka maxaa la dhahaa waxa aan kursi u qaadan lahay oon mar walba aan dadka qaarkood waxay ii arkaan inaan ahay qof garankeli karta jirin balse run ahaantii ma ihi waxaan ahay qof rabta inta aysan duqoobin dalka inay ku raaxaysato aragtana dal sharaf leh oo karaamo leh oo dadkeedii soomaaliyeed ay wada joogaan suban aada u mahadsan tahay inta badan haweenka marka qurbo joogta ah dalka kuma soo noqdaan badana dalalka caalamka ee joogaan waxay ka galaan siyaasado kala duwan waxay ka samaystaan hal abuuro ganacsiyadooda badana xataa dalka kuma aaminaan arrintaasoo aada marar badan oo kala duwan loo dhaliilo dabcan aniga waxaa aaminsanahay wacyigelintaas loo sameeyo in wax lagu bedeli karo marka maadaama adigana aad ka mid tahay haweenka qurbo joogta arrinta adiga ku qabsatay shaqsi ahaantaada misleedahay taas mid lamid ah ay haweenka qurbo joogta ahina ay ka cabsanayaan inay la kulmaan taas ayna sabab u ah inay dalka kusoo laaban waayaan kalsoonina ay ku heli waayaan horta waa mahadsan tahay mar walba horta haweenka soomaaliyeed oo dibadaha jooga inay dalka ay joogaan wax ka qabsadaan waa wax noo fiican waa wanaag wax xun oo dhaliila ma noqon karto haweenka dibadaha jooga imaashahooda waxaa ka daran gabdhaha yarku dalka wax ku bartay waa shaqada u baahan oo dhibaataysan haddana sidii dadkaa la isugu xiri lahaa anig markii dowladda farmaajo la doortay run ahaantii waxyaabaha aan isla markiiba raadinayay waxay ahayd sidii qurbo joogta iyo dalka la isugu xiri lahaa isla same time-na dadka waxaan ahaa always ku fakara kobcinta dhaqaalaha dalkeenna wiilwaal wuxuu yidhi maxaa la dhahaa ii sheeg rag waxay walaaloo ku dhaanta ma jirto marna wuxuu yidhi cadka rag isku dilaan kuna heshiiyaan waa hunguriga wax aan dhaqaalaha in dalka la kobciyo baa abnigii wax walba keeni kara laakiin haddau dalkii baahan yahay dadkii shaqo la-aan yihiin dumarkii la dhibaataynaayo wiilka hooyadiis lagu dhibaataynaayo dalka oo maa ilaahay keena arkaya walaashiisoo la dhibaataynaayo of course meesha awood ka raadsanayo aadayaa si uu isaga celiyo opportunity-ga uu heli karo uu isaga celin kara dadkiisa dhibaataynaayo marka intaanan dibadda u gudbinba waana waxaan oranaa dumarkeena dibadaha jooga hadday waxyaaba samaysanayaan waa ku ammaanan yihiin waana wax fiican oo run ahaantii wax xun ma aha balse waxa dalka ka dhacaya oo haddana laysla xisaabtamaynin oo igaraalahoo kelmado kalean kuu dhex gelinayaaya haddana lagu leeyahay markaa dhahday warmaa dowladda lala xisaabtama 4 sano haysta ayaa loo daayo 4 sano ha dhammaysato waa rajo laga qaba 4 sano ee dambe ee soo socota inay wax hagaagi doonaan dabcan baan u arkaa soo socota haddaadan tan la xisaabtamin qof ilaahay ka baqayo oo damiir lahoo dee aaminsan iyo soomaalinimadii aaminsan oo hoggaan saxa hadduusan imaanin see kaaga baqaya haddaadan kii hore la xisaabtamin waxay noqonaysaa mar walba inaan laysla xisaabtamin waa barmood garaynaa balsean soomaali haddaan nahay waxaan barmood garaynaa ama aan xayaysiinaa dhaqamo badan oo xun ani ahaan waxyaabaha hadda aan rabo inaan calashaan qabto waxay tahay horta hadalkii hore kugu laabta oo ahayd waxaan markii farmaajo la doortay sidaan isugu xiri lahaa waxaan diyaariyey barnaamij la dhaho maxaa la dhahaa wadar in istaakule in maalgashi wadar istaakule in maalgashi cashaan si wadar ah in laysku taakuleeyo oo dalka loo maalgashto for example qofka dibadda jiroo kale intaa la dhahayo gabadhaha soo laabato maxay kusoo laabanayama dowladday shaqo usoo raadsanayn haddaysan calashan dalkii uusan dhaqaalo kala lahayn ila shaqaalihii waxay ku yar yihiin dadkii dalka jooga shaqadii ku yarta suban dabcan waxaan haysanaa waddan qaniya oo aada khayraad badan u leh waxaa inagara iman keliyaata waa ammaan baa la odhan karaa
marka haweenku marka qurbaha ay ka imaanayaan ay dalka ku soo aadayaan dabcan maaha qofku inuu ku xisaabtamo inuu dowlad kaliya helayo dowladu shaqo ka helayo soomaaliya oo dhan dowladu shaqo kama heli karto marka miyaanay mudnayn intay yimaadaan in ay hal abuuro wadankay ka alfada oo hal abuur dadkiina wax u tari kara ayagana wax u taraya in ay dalka ka abuuraan soo taas muhiim aha aadna looguma baahno hal abuur markay meel nabad jirto baa hal abuur la samayn karaa oo calashaan wadankii nabadaysan yahay laakiin markay dadkii baahan yihiin qofkii inta imaada uu wax meel yar ka samaysto oo abnigiisiina laga rabo inuu iskuulgareeyo shaqo badanna dadkii qori karin dadka qaarkood uma wada saamaxayso inay calashaan nabadaas meeshoodii ku hayrgarayaan shaqaalo badan oo ay ku just ku nabadii keliya ku maxa for example makhaayadaa furatay almost 20 qof oo shaqaalo waxaa hayrgaraynaysa a security bas si meeshii aysan dhibaato kaaga dhicin sidaa la adligee dadkii ma wada awoodaan dhaqaalaha intaa la-eg in wax lagu furo balse maxaa la awoodi karaa ani ahaan waxaan barmoodgareeyaa waxay tahay waxaan cashan dadka ka gadaa waxay tahay in soomaali waxaan lahaan jirnay dhaqan ah in lays caawiyo far kaliina fool ma dhaqdo qofka individual business waa u samaysan karaa shaqsi ahaan qofka business waa u samaysan karaa laakiin dadka dibadaha jooga markii la dhaho dalka soo maalgashta maalgashiga aad samaynaysaan ha ahaata taakulayn aad dadkiina ku taakulanaysiin lacagtiinana beri aad lahaan doontiin oo maalgashi ah oo waxyaabaha ee dowladda waxyaabahaasoo kala samayso ayna hadaf beeriyo kale hala maalgeliyo inta abniga ahadda oo ay dowladdii dhaqaalo ku darto abnigeediina meeshii la sugaa hal degmo waxaa ka soo qaataa hal tuulo oo beer lehba oo maanta afgooyo kale degmo baa maanta waxaa la isku taxaluujiyay in beerteedii la hagaajiyo beeraheedii la hagaajiyo si dhaqaalo loo helo dowladdii abnigeeda waa sugi kartaa dadkiina beeri waa maalgashan karaa teeda kale breeding farm iyo breeding farmna waxaan kaaga wadaa beer xoolaha lagu tabco biyihii leh dadka soomaalida waa reeguuraa ka sokow dhibaatada dalka jirta waxaan isku dagaalnaa reeguuraanimada isku dagaalnaa si reeguuraanimada dagaalkeedii loo joojiyo oo nabaddiina loo sameeyo in dadkii xoolaha lahaala la dejiyo abaaraa soo socota dowladdaba dowladda kale waxay u dhiibtaa abaar xun ay u dhiibtaa ceelalaa la qodaa ceelashaas la qodaya ma waxaa loo qodaa maxaa ahaa in dadka ay ka bixis abaarta ka bixiso looma qodo waa ceelala iska qodo oona cowskii lagu beeraynin oona nidaam sax ah oo beri ka maalin baabi'inaya ciribtiraaya abaarihii aan loo samaynaynin waxaas dowladdii lacag ma haysataa lagu leeyahay understandable inkastoo dowladda ay lacago badan ku bixinayso meelo khaldan haddana waa macquul dadka dibadaha jooga dalkiinii soo maalgashta ma fahantay bankigii horumarinta iyo dadkii in laysku xiro shares in la sameeyo waxaasoo idil waxay u baahan tahay nidaamka dowliga ah because qof shaqsiya markuu dhaho anaa samaynaya qof shaqsi ah qof aaminaayo maanta ma jiro ama intaasoo dad intay aaminaan waxooda kuma soo dhiibanayaan laakiin dowladnimada markay aasaaskeedii ay tahay dhaqaalihii dalkan kobcinaynaa abni waa samaysmayaa because dadka waxay u baahan yihiin waa shaqo haddaynan shaqo haysan oon guri haysanin dadka wax kastaa ka imaanaya marka ani ahaan waxaan aaminsanahay inuu ka horreeyo aad waa umahadsan tahay subane muddooyinka u dambeeyey haweenka waxaa loo magacaabay xilal aan hor looga baran oo kuwaasoo xilal ayay mararka qaar noqonaysa marka ugu horreysa ee gabar xerkaas ay gaadho xilal kala duwan loo magacaabay muddooyinka u dambeysa dhanka kale waxaa jira mar walba barnaamijyo la qabto oo ku aadan in loo ololeynayo haweenka inay helaan xuquuqda ay ku lahaayeen dowladda haddana boos kasta oo gabar loo magacaabo lagama helo waxqabad la taaban karo oo markaas la odhan karo waxqabad lagu qaboobay bay gabadhaasi meeshaas ka qabata marka soo lama odhan karo ololaha loo ololeynayo in haweenka loo ololeeyo oo la yidhaahdo ha helaan xuquuqdoodii oo la yidhaahdo waxaa loo baahan yahay kaalinta raggu ay galeen mid lamid inay galaan soo kama mudna in isxisaabtan meesha la geliyo oo gabar kastoo xil loo magacaabo lagula xisaabtamo maxaad u qabatay gabdhihii soomaaliyeed haweenka soomaaliyeed maxaad kusoo kordhisay horta run ahaantii dadka ana aaminsanaa ah haweenka soomaaliyeed inay dadka adduunka dadka ugu fiican ay percentage fiican meel fiican ka galayaan run ahaan dadka aaminsan baa ahay hadda meel walb kasta oo dowladdii puntland mar kasta gabar baa waxay ahayd asinka haweenka inay haysatay iyo ku sayaysa ma garanaya qofkii ugu waxqabad badnaa ee halkaa ka shaqeeya wasiirada puntland hadda qadiijo waxaa loo jeedaa inuu sportskii iyo maxaa la dhahaa waxqabadkii dhallinyarada ay tahay wax kaleo dowladda ay ku faani karto marka dadka aniga aaminsan baa ahay laakiin waxaa jira
إن رجع أولين علينا يعني إن ليهين ما هذا كرتان وحامس سمين كرتان إسكوهي لين تدمر كحدي بضطنا علشان إنا يتحي فمينستي إن خلا لو آمن سينايو مرك واحد صوب بدن بدل كشرتوا على القلدة أما واحد كشرتوا محلها إنا يجيب أي قارقود أي كل بنيهم لها أي شغل لكن هن ذلك واحد آمن سنة تصدمر أهين ما أنت صومالي مش إيجارت ميجارتين حدا يصدمر أهينا نقاله هنا مش أوجو ما أنت متشوجين واحد هو يضن يعني يضن جدنا يسا تنحولها راعيسا تنشقين يسوا سوق الحجوكتا عشان واحد بدن الدولة قبنا يسوا هو حد شرت قال نجور قبين مجتمع الصومالي دمر كي قبنا عيان يعني مركا ما آمن سنة يعني أهان إنه دمر كصومالي ديتان ما آمن سنة إنه علشان واحد قبض لآن شرتو تاد كلام ولا يقف دمر أنت أتجي أو يريد يعاوي أو أرنت عن كله إلى يلقى يبقى هذا ما دعين كسر عن السنة أنا أشوف النهاية وربع عن ربع إنه عن قبضه ما برا بوقف إنه عن أيده يو وح عن دمعه وبكوس ذات كي نظام ذلك كشرته أو الجوة ذلك مياه وحيد تاعي دنت هذا وحنا آمن سنة لها أم بعد ذلك المهاجر يريران لها ين إنه استهي لها سوبني علشان المهاجر يريان يدقال مجلي كرتيد وح ما قبل كرتيد لكن الحمد لله هاد وقوش أيا جا شام عدك تا أيا جا ما أنت محل أو حق أبد قوس مي سنة مركو وأنا يقول إيو نفس ذا إذا إيو عشان سيدا أن خلت كو أرك يبري قبري جي إيو سيد إله إيه الحساب تمل لها إن آمن سنة إن كهاد وخلت ذا أرك أنا كآمن سنة أتبع ما حسنت هاي سوبني من دون يكون بيس دعوة أقول هاي وحشر مرن أم استشهد سوق الله كلي أرك هوين كقرنك ee bishan gudahiisa ama toddobaadkan hadda aan ku gudo jirno waxa la magacaabay gudoomiye ku xigeen labaad ee wasaaradda haweenka iyo sidoo kale dawladdu wax faragelin ah kumeena sameeyeen ama kamay hadlin xaaladaha ka dhex jira ururka haweenka qaranka Soomaaliya qofna hanti wax badan kama ogi balse waa la socdaa miidiyahan waa ka arkaa waxyaabaha qaar ko dadku waxay aaminsan yihiin marka wax la isku qabsado inay dhibaato tahay laakiin ani in ay san dawladda soo dhigelin oo ay madax banaanaadaan waa aaminsanahay tan kalena isqaqabsigaasi xal un baa ka imaanaya ana batool qofaan ma igreeyo oo amaano aaminsanahay in qof wanaagsan tahay waay qofkii dumar soo baxdana de maanta ay to qof inay wax qabanayso because ayadoo ku soo bax qofkii ku soo bax maanta isqaqabsigaas wuxuu noqon doonaa qof wax qabta because sometimes marka la xisaabtamo wanaag baa ka imaada laakiin waxaan weyn kala socdo ma jirto waxaan u rajaynayaa in dawladda faraha la gelin ay waad madax banaan wasaaradana waxay leedahay monitoringkeeda iyo la shaqeynteeda ma ahane malahan iyo inay u facilitate gareysa ma ahane doorashadeeda iyo I don't think inay ku leedahay wax dabcan ururka haweenka qaranka marka la yiraahdo waa meel kulmineysa haweenaha Soomaaliyeed sidoo kale wasaaradda haweenkuna waa wasaarad dhan oo u taagan wax ka qabashada arrimaha haweenka marka sabab ay ku noqon karta in ay dawladdu aan faraha la soo galin waliba wasaaradda haweenku aan faraha la soo galin muranka ka dhex taagan soo in wax lagu ogaado baaritaan lagu sameeyo markay meel reach gareyso markay calshan waxba meelba wax laga soo galaa ilaalo waxaan aaminsanahay calshan hay'adda haday madax banaan tahay ilaa xad in la siiyo fahanti laakiin hadda lama socdaan ku irid qabsiga meesha uu maraayo ayaga dhexdooda in loo facilitate gareeyo inay calashan dood geli karaan in doorasho xalaal ah dhici karto waxaasoo kale waa facilitation loo qabanayo laakiin faragelin lagu suubinayo haddii qofka dambi gelin faragelin lagu suubinayo oo ka imaata dawladda ka imaata ma aanis buu sayad madax banaan wey maxal ah ii sheeg haweenka adduuda wasaaradana waxay leedahay jas inay maamulisa aaminsanahay dastuuri ahaan runaan ilaa xad ma ogi laakiin sida aan aaminsanahay sidaa weyn akee subanaada oo mahadsan tahay in dhowaan dalka waxaa la filayaa inay ka qabsoomaan doorashooyin dhanka maamul goboleedyada sida Puntland oo kale galmudug oo hadda iyada dhowaan loo doortay madaxweyne kale sidoo kale maamulka koonfur galbeed Soomaaliya isaguna waxa uu ka mid yahay maamulada dhawaan la filayay inay doorashooyin ka qabsoomaan deegaanadooda. Waxaa xusid mudan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay u sharaxan tahay haweene in ay qabato jagada madaxtinimada ee maamulkaasi. Sideed u aragtaa?
tahay maanta waa wax la waa wax mudan in la soo dhaweeyo aamin waa aqaana waa qof wanaagsan personally maxaa la dhahaa waa in soo dhaweyn bay mudan tahay qof walba dumar ah oo maanta meel uu istaaga in garab la siiyo balse taa intaanan gelin waxaan rabaa inaan kuu sheego faragelinta dowladda ay ku hayso aan aaminsanahay inay faragelin dowladda ku hayso doorashooyinka dowlad goboleedyada run ahaantiina waa waxyaabaha dib u dhaca nagu samaynayo dalka wuxuu ku jiraa dib u heshiisiin ma ahan waqti maanta la dhihi karo hal la dhaho dalkii awooddiisii dhan dowladdii dhexe gacanta inay ku qabato wax walba ayada ayshanta sideedana maba waa sidan haddaa kuu sheego o kale waxay leedahay dowladda keliya un korjoogto inay kor ka fiirisa maahane waa sidii hay-adda aan kuu lahaa haweenka ma lahan inay faragelin ku samayso ma lahan sida aan la soconno sida dad badan ay sheegayaan faragelin qaawan baa jirtaa la leeyahay tan kale waxyaabaha hadda lagu eedaynayo dowlad goboleedyada oo ah inay xiriirkii arrimaha dibadda ee ayaga qabanayaan dowladdii dhexana ay doorkeedii ay yaraynayaan waxaasoo kale waxaa looga baahan yahay dib u heshiisiin in lagu xaliyo ma ahan in maxaa sababay inay dowlad goboleedyadii ay danahoodii gaarka ahaa inay raacdaan ay damcaan maxaa sababay waxaasoo kale in laisweydiiyo wey haddii ay dhacdayna sidee wax looga qaban karaa teeda kale markastaani waxaan dhahaa waddanka waa inuu nidaam iyo sharci la maraa hadduusan waxaa nidaam iyo sharci iyo brotocol ka baxsan yahay dee dowladnimo maaha dowladda waxay tahay dastuuri waxaa ah in lagala tashto dowlad goboleedyada wixii ku saabsan arrimaha dibadda oo ah dhaqaalaha ama ah waxyaabaha ay xaq u leeyihiin sidaa la adligeed haddaana lagala tashanin oo ay dareemeen inay goboladoodii ay tahay ay matalayeen ay tahay khilaaf waa imaanayaa khilaafkii markuu imaado ma waxaa lagu xalinayaa ii sheeg maxaa la dhahaa dib u heshiisiin iyo xal ummaddii loo shaqaynaya ile adna kursigaan malid adna kursigaan malid ummaddaa u wada shaqaynaysiin waxaa la fiirinaya waa ummadda baahideedii si ummaddii baahideedii wax looga qabto maxaal baad raadinaysiin in maxaa la dhahaa dowlad goboleedyadii madaxweynaheedii iyo madaxweynihii qaranka iyo xukuumaddii la heshiiyo mise waxaa la samaynayaa in qofkii kursiga laga qaado oo la dhaho qofaa annaga wadano oo wax noo qabta oo calashan sidaan rabno u shaqeeya ayaa xoog lagu keenayaa waxyaabahaasna waxay gadaal noogu celinaysaa dhibaatadii aan ka soo kabanay dalka wuxuu ku jiraa dib u heshiisiinta uu ku jirana waa mandate ay dowladda haysato waxay tahay dowladda inay dib u heshiisiin dalka wax ku qabata siyaasadda in lagu heshiiyo waa siyaasadda markii lagu heshiiyo baa wax badan la qaban karaa dowlad goboleedyada madaxweyneyaasha meesha la istaajinayo oo lagu adres garaynayo bosishanadooda brotocolka qoran uma qorno dowladda maxaa la dhaha nidaamkii brotocolka maamuuskii ma qorno waxaasoo idil iyadoo ay qaldan tahay nidaamkii dowliga ahaayoo lagu shaqaynayo dowlad goboleedyada loogu shaqaynayo ummaddii hala baro shacabkii hala baro laakiin in shacabkii loo sheega keliya in dowlad goboleedyadii maxaa la dhahaa ay fargelinayso arrimihii ay lahayd dowladda oo ahayd arrimihii maxaa la dhahaa dibadda iyo ma aha wax walba khilaaf baa keena khilaafka keenay ha la xaliyo shacabkana ha loo sheego dastuurkana ha la baro hana loo sheego maxaa la dhahaa nidaamka dowliga sida ay tahay laakiin maalin walba haddii shacabka lagu akhriyo waa owrkacsi calashaan qabiil owrkacsigiis baan kasoo gudubnay firiya diin owrkacsigeed baan kasoo gudubnay maanta waxaan maraynaa wadaniyad owrkacsigeed huis yaa wadani ah wadani ma waxaa ah qofkii raba inuu ummadda ka gado inuu wadani yahay mise wadani waxaa ah qofka masaakiinka ahoo dhimanaya oo dalkiisii inta wax walba u qabanaya askariga ah oo ku baktinaya un waxba la siinaynin oo gobolada jooga oo shabaab asaga kaaxigo oo baahidii reerkiisii ay baahan yihiin wax walba waxaa laga dhigay dalkii dhan waxaa laga dhigay muqdisho dalka dhan muqdisho maaha dhaqaalaha dalka fiir muqdisho waa madaxii intii jirka inteedii kaleetana waa goboladii madaxii ma dhaqaaqi karaa hadduusan lugihii iyo gacmihii la soconin ma dhaqaaqi karo marka waxyaabaha hadda gobolada ka dhacaaya run ahaantii waxaan oran lahayn in laga waantoogo in aan waxaa la samaynin dalkana meesha uu ka soo baxay ani markii hore waan kuu sheegay 2000-kii waan soo bilaaban ilaa 2000-kii ilaa hadda dalka waa u jeednaa inuu at least maxaa la dhahaa uu samaynayo horumar yar uu samaynayo laakiin haddii inta hadda la imaado la dhaho waxaasoo dhan waxba kama jirto anaa wax walba og anaa wax walbana saxaaya ma noqonayso wanaag weli dib u heshiisiinaan ku jirnaa weli waxaa maxaa la dhahaa bisil waxyaabihii la isgaarsiiyey ama weli waxaa bisil 500 ku dhimatay halkaa marka waxaasoo kale iyadoo ay jirto in naxariistii ay dadka inta ka tagto inay intaasoo kale sii dhimatay in la raadiyo waa ayaan daro waxaana ka codsanaynaa dowladda federaalka inay ka waantooda waxaas oo ay waddanka ugu shaqayso waa loo dhiibtay waddanka ay waddanka ugu shaqayso si maxaa la dhahaa ah ehelnimo ah
oo ah inay dalka ay ku wareejinayaan dadka iimaan doona wax dhaxal gal ah oo bari kamaal umadii ay u aragtay inay tahay calashan laakiin wax maanta kala dacsan ama isqa qabsi hor leh run ahaan ma laga bixi kara dalkana ma istaahilo maanta umadda soomaaliyeedna ma istaahisho waa ayaan darar run ahaantii waxa maanta xaaladda maanta dalka maraya oo ay ku saabsan dowlad goboleed si loola macaamilayo suubanay aad baa mahadsantahay waxaan maraynaa qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ceeblo ah oo barnaamij haweeneed toddobaadkana aad marti noogu ahayd inta badan hay-adaha dalka ugu sarreeya sida baarlamaanka labada aqal oo kale golaha shacabka iyo aqalka sare ee wax ku jira haween aad u tiro badan iyagoo inta badan aada loogu ololeeyay haweenku kaalin doorka ay ku leeyihiin dowladda inay ka helaan gaar ahaan baarlamaanka haweenka baarlamaanka ku jira hadda inta badan waxaa lagu dhaliilaa in aanay aada usoo faragelin arrimaha haweenka ama aanay wax ka qabanin xaalada haweenka maxaad iyaga usoo jeedin lahayd talaa run ahaantii dhaliil maxaa la dhahaa qofku waa la dhaliili karaa waa lagu dhaliili karaa dhaliishu badanaa waxaa la odhan karaa waxbay saxdaa horta ahaantii saan kuu sheegay dhaliil aniga dhib uma arko haddii maanta hadalkaan aan hadlayo haddii laysoo dhaliilo dhibaato uma arko maybe inuu qof iga fikir duwanaan karo waxa aan ka hadlayo uu odhan karo si kaloo ka wanaagsana loo hagaajin karay ama si ka macquulsan marka horta mar walba dhaliisha waa inaa ogolaatay bas waxaa wax u sheegaysa dhilma adashimaa mujtamacii soomaaliyeed waa ummaddii waxaan ka hadlayna waa masiirkii dadka soomaaliyeed marka waxyaabahaasoo kale markay dadka ka shaqaynayaan maamaa waxaa jirta maxaa ladhaha nin xilqaadi eed qaad dabcan marka qofka maanta ana ahaan waxaan aaminsanaa dhaliishan wax fiican tahay ahaantiina dadka waxaan ugu jeclahay qofka ani ahaan barsamel iga dhaliila maa qofka igu dhaliila hawsha aan gacanta kula jiro hadday khaldan tahay iyo hadday saxsan tahay marka barsonal qofka inaan u dhaliilna wax wanaagsan ma aha inaan maanta siyaasiyiinta dhan qof walba barsonal qof fiican wanaagsan weye maanta qof walba markaa baratid waa waxaaleeda dabeecaddiisa iyo dhaqankiisa qof laakiin dhankii dhanka shaqada dabcan kala duwanaan kala duwanaan karta marka waxa aan ka hadlayna shaqsiyan shaqsiyaadka ma aha marka haddii dumarka la dhaliilo dee waxaan odhan lahaa dhaliisha qaata wixii aad ku bedeli kartaan wanaaganadeen adiga suuban ahaan sideebay kula muuqataa dhaliisha sul inta badan loo soo jeedinayo haweenka xilbaanada ah mid lagu saxsan yahay mise waa mid lagu saxsan yahay oo wax laga bedeli kara mise waaka imaanayso dhaliisha hadday ka imaanaysa dhalinyarada iyo gabdhaha yaryarka oo dhalinyarada hadday ka imaanayso is understandable because waxay rabeen hadday ka waayaan oo dhaliilaan waxay ka wadaan calashaan na soo fiiriya annaga adinkaa idin dirsannay wiil iyo gabarba dhalinyar hadday yihiin raggaasi maanan dirsan oo waa dhaliil fiican oo ahaanaysa ma fahamsan tahay adinkaa ka qalbi fiican adinkaa ka naxariis badan waxqabadkii waxaan ka rabnaa aad noo ballanqaadeen intaanay ka badan waa dhaliil wanaagsan dumarka soomaaliyeed oo xildhibaanadan waxaan odhan lahaa taasoo kaleeto inay calashaan wax ka qabtaan dhaliil ka imaanaysa siyaasiyiinta soomaaliyeed dhalinta ka imaanaysa siyaasiyiinta soomaaliyeed waxay tahay siday dumarkii noola fadhiyaan dee waa iska garan kartaa ragga soomaaliyeed dhaliishooda un waxaa weeye ma rabaan dumarkii soomaaliyeed inay hadlaan hadda waxaa laga yaabaa hadalka aan ku hadlay dhan inay dad badan ragga negative u arkaan laakiin dhaliishooda aniga nin siyaasi ah ama qof position ku fadhiya inaa wax u aragtid ma noqonaysa waxaa noqonaysa qofka baahan ladeenode waxaa loo shaqaynayaa waa mujtamaca soo mujtamaca dhaliishooda shacabka dhaliishooda hala dhegaysto siyaasiyiintana dee waxbaan ku dagaalamaynaa ku hordamaynaa sida ummadda loogu kala shaqayn lahaaye dee keenni ummadda u shaqeeya oo ummadda kasbada suban aad baa mahadsantahay talada ugu dambaysa ee shacabka haddii noqon lahayd haddii dowladda noqon lahayd aada soo jeedinaysaa maxay tahay horta waa mahadsan tahay naciimo talada ugu dambaysa soo jeedinaya waxaan u jeedinayaa baarlamaanka baarlamaanka waxaan leeyahay horta run ahaantii maxaa la dhahaa waxaad u noqoteen waa xildhibaanada oo idil rag iyo dumarba iyo labada aqal aqalka sare iyo aqalka hooseba waxa aad xildhibaan u noqoteen oo u dhaarateen waa mujtamaca inaad codkoodii haysataan oo hadday dowlad goboleed tahay iyo hadday shacabkii shaqsiyaad shacab ay tahay sidaa la adligeed aniga ahaan waxaan aaminsanahay waxay tahay oo siyaasiyiin badan ama dad badan ay ka gaabsadaan waxay tahay in madaxweynaha lala xisaabtamo waxaa ku jirta danta dalka iyo dadka isagaa madaxweynaha ku soo istaagay wax walba inuu ka hormarsiinayo danta dalka iyo dadka sidaa la adligeed haddii madaxweynaha lala xisaabtamo dhibaato ma aha waa wanaag waa horumar
علشان الحساب تنكبة آه. لكن هدي مال إلهي كينا أنا للحساب تمين المدحويني وحيابة بضن وإذا ما أما أنخلدات أنا أجير نطن يقدرن وعني مرول بأندتك كلاها الله وقفل بإيده برسنال أنا وحان فهد أقبو حالك عليك لكن فهد وحان كآمن سنهي دلك إنو كوضو باوحي طايوح خلدن فهد محل لها و acting director of محل لها أنا بسو قدي وحان اللو حمانيا أما اللو آذينيا إنو يهي قف وشقيا قدر عشان واحد بابليك آه أما محل لها آذين بابليك أوي ما أن آذين محل لها قرصون ما لكن وحان رنكرنا وآذين الله هين عدين سو منو قنكرت فيري آذين أنا عدين الله هين حدي تايتوهم كاسا خلد إن الله مجعابه حدي توهم قف كي وحلا قتهم إلا الله أذا شقدي حيا وهي أدي سردون كأي تاي يوم حال لها سرت هذه رادينا يا ما سجى السور رادينا يا إيه أديك حداد ما أنت وحلا قوسو إيه أو تعقف كي عدين لها أو دبجل لها اللي هي أدي سردون كدل كعتهاي أو واحد صو كلا صاقو في لها عتهاي حدي أصدي وكي هاي مدح كي هاي ما سجى رادينا يا مر رادينا يا سيد على أدل جد وح أيان درة إن البرلمان كل حساب تمين مدحوينها الدنيا حتى وحنا نقول تاع عيب إن ما أنت أنت منلسو استعجل دلك يعني عن شيء جاني الدولة ترتق أو صح أو تعجل إن عنها أيضا أنت صولا أي نوع قرن تاع مرك أنا وح أقرن لها إن الدولة كل حساب تنتو مدحوينها أرمها يو محل لها أرمها الدولة قبل ديدا أرمها الدولة قبل ديدا أقل كسر هوشي سوي أقل كسر ويا محل لها حد يبعت تخسنا يعني الدولة قبل ديدا أما أي أحد يسمع وياه وإن البرلمان يقل كسر سوق البيان وحكومة دي إيه دهنا على الرقة يبقى ترون عن سد يعني من سنة لكن حكومة دي انطبع هذا إنه محل لها شخصيات أن نجع ربنا هل جوب بدلو لابد مر بواخلد مر شرعيا واخلد مر ندل ك تهذا الحزب دول ما هن مدحوينها حزبكم إيمان 4.5 على سكوت دورتي هدول حزب أهان لها وحتى حسب جودي العجاء يجي اللي يقرش يجي اللي وقرد الهيان وإيه الهيان قف أنا قربنا ماشي كسر صارنا هنا ما أنت قبل ما أركين لكن واحد اللي بطل هو أركيه وحقوق بدهم حيت هاي ومحل لها إن حولي دولة أو أن كارش كي أبارها إيمان دونا وأن ود أجن هاي دلك اللي بطوين ومريو وأن ود أجن هاي باهيد ومد صوم كسر عن تاي هذا نفس السام تايم أرجعنا محل لها إن الدولة دي كحساب تميس أو إسمين يسوا إن محل لها إيش كلا رقالة الغب حيو بدلات محل ها مدحولين ياشا مركو حصل لهم وأيان در وحان أوران لها مركوات إيه مرلبات إن بارلمان كا أيها مسؤول كا تهدك القفك واقل دمي كرا قفك ملائق ماها مدحوليناها هدو خلدمو حيق هايان دادكي لحساب طمي لها أو توسين لها أو وحسيح لها لكن إلا إسكا آمسنا هذا أو إيسان وحا صوتان إيسان أنو قولي وحان لغا حلم وأيان در marka waxaan rajaynayaa dawladda madaxweynahan waxaan fari lahaa inuu ogolaado in la xisaabtamo kaas wuxuu ku soo istaagay iyo mujtamaaci u soo istaagay maanta waxa uu uga tagi karo oo dhalgal ah waxay noqon kartaa dal la madax la xisaabtamay xashan madaxweyne farmaajo wuxuu ahaa nin shacabiyad u kacdu ahaa maanta wax badan oo uu lumiyay shacabiyad u kacdu lumiyay The only way oo maanta umadani intii ogeyd u kacday oo maanta baabacsan waxa kaliya oo dalkan maanta uga tagi kara ani ahaan waxaan aaminsanahay waxay tahay madax la xisaabtamay inay noqoto mar walba waxay dhahaan waana la xisaabtamaya xukuumadana waxaan fari lahaa run ahaan waxay tahay in wax qabad weyn baa sugaya ma ahan in maanta ay lagu mashquulo dowlad goboleedyadii iyo bedeladoodii iyo in wax lagu mashquulo ma aha han reesul wasaaraha waxaan dhilaa عشان rees waanin cod maxal hadal macaan ama hadalkiisa ay eegta inaan masuq dalka ka jirin ama wax ka jirin taas oo kale cadaw lama hadlaysin shacabkaaga waad la hadlaysaa ayaga dhibaato ku dhacaysa عشان qof cadawgaaga marka wax fariin faraysid oo kalaad waxaad leedahay wax walba heer saraanahay masuq masuq iyo boqolkii boqol ma jiro dhibaato dalka ka jirta ma jirto laakiin shacabkaaga ay ku dhacaysay masuq masuq dhibaatada ku dhacaysay marka aad la hadlayso oo aad tahdid maxaa la dhahaa in sheeg musuqmaasuq ma jiro wax jira lama arko waxay u ekaana jas jas marka run ahaan waxaan ka codsanaynaa dowladdu waxay tahay waa dowladdeenni maanta qof walba oo soomaali ah dowladda inay dunto ama baaba'do diyaar wax uu raadinayo ma aha laakiin waxaan oranaynaa
isxisaabtan hala sameeyo umadana loo diirnaxo laakiin hadday waxaasoo dhan jirin 10 sano kadib 20 sano kadib halkaan aan taagnaanayna waana ayaan daro dal dhaqaale leh oo maanta fiir hadda Ethiopia waxay ku faantaa waxyaabaha ay dhoofiso bunko kale waxyaabaha ay maanta adduunka kale geysay ku faantaa annaga xoolaha aan ku faanayna cid wax ka qabanaysa lama arko intii xoolo dhimatay intii ilaaha iska wata maahane dowlad inta u istaagta dhahda xoolaha soomaaliyeed inaysan baabi'in oo aysan cirib tirmanaan joojinaynaa ma jirto marka waa ayaan darar runahaantiina waxaan oran lahaa shacabka soomaaliyeedna waxaan leeyahay haddaysan baarlamaanka aysan la xisaabtamin madaxda qaranka waa inaa iyada la xisaabtamin aad baa umahadsan tahay suuban dabcan gabagabadii barnaamijkan marayna waxaa muddo aada u badan oo dalka wuxuu kusoo jiray burbur iyo dowlad la-aan wuxuu soo maray marxalado aada u kala duwan gaar ahaan magaalada muqdisho magaalo madaxdee dalka waxay soo martay marxalado aada u badan marka maadaama in waqti dheer dowlad la-aan aynu kusoo jirnay marxalado kala duwan aynu soo marnay aynu ogaanay dowlad la-aantu dhibka ay mudan tahay dowladduna sooma fiicna in loo dulqaato oo dulqaad loo sameeyo waayo tabar uma laha inay hal mar wax wada qabato waa sa haddaa kuu sheegay in loo dulqaato kelimadda dulqaad wax ma hagaajiso waxaa u hagaajiya in laysla xisaabtamo oo laysku turo fiir waa isku dulqaadanay meeqasanaan isku dulqaadanaynaa waxbaa hagaagay waa may laakiin inaan madaxdeenna u turno oo culayska saaran u turno ayagiina ay shacabkii u turaan la islana xisaabtamo dhib malahan laakiin soomaali waxaa badatay calayshaan 4 sano ha loo daayo haddaay kelmaddan ku bilaabo 4 sano ha loo daayo sidee kan imaan doona wuu u ogaan doonaa in lala xisaabtamayo oo u baqaa bini aadanka fiiriya qofka damiirkiisaa qabta qofna sharciyaa qabta qofna ilaahay ka cabsiyaa qabata hadduusan qofkii damiirkiisii waana bini aadan qofka mar walba isagoo damiir leh ama isagoo ilaahay ka cabsi leh buu sharcigii hadduusan jirin labadiiba uu xoori karaa laakiin marka uu og yahay qofka in lala xisaabtamayo ma ku oranaa musuqmaasuqaa tirtirmaya laakiin musuqmaasuqaan qaawan oo aan u jeedno qaawan markaan ku dhahay waxaan kaaga wadaa musuqmaasuq kaliir ah oo cad oo muuqda baaba'aya waxaa imaanaysa inuu musuqmaasuqii dhar loo geliyo oo at least waxyaaba qaarkood ay ka xishoodaan marka intaan dhihi lahayn dulqaadka ma aragna xishood la-aanta adduunkii noola yaaban yahay fiir mee alla meeshaan maanta adduunka istaagna soomaali baana haddiina aan dhahno maxaana la oranaa corruptionka ugu badnaa adduunka dalka uu ka jiraanahay taa ceeb ma noo aha sumcad xumanno ma aha marka dulqaadka waxaa ka muhiimsan inta annagoo isku turayna oon dalkeenna u turayna inaan xisaabtanno aniga maanta kumalihi fiir ani maanta kumalihi fahad ha la xiro kumalihi madaxweynaha kursiga ha laga qaado waxaan ku leeyahy waxay tahay hadduu fahad ka waantoobaayo inuu dal kale inuusan u shaqayn ay tahay oo uu danta dalka ka hormarsiiyo wax walba okay meel kale ha loo dhiibo laakiin hay-addii sirdoonka oo dalka in qofkaa loo dhiibo dalka looma turin madaxweynihii haddaan lala xisaabtamin asagii xataa lama siinin maxaa la dhahaa dhaxalle oo dalka uga tago laakiin maanta markii farmaajo lala xisaabtamo madaxweyne farmaajo markii maanta lala xisaabtamo beri muxuu noqonayaa ninkii ugu horreeyey oo dowladda soomaaliyeed intii ka dambeysay burburka lala xisaabtamay maxay u tahay horumaray u tahay ummadda wuxuu ugaga tagayaa birta waxay tahay in lala xisaabtamay laakiin haddaan lala xisaabtamaynin waxyaabaha ay maxaa la dhahaa ay xayaysiinayaan waxay tahay qof lala xisaabtami kara inuusan jirin kursiga ma ku fadhiyaa awood ma leeyahay saan doonaan ummadda u gelayaa saan doonaan ummadda yeelayaa cid ila xisaabtamaysana ma jirto marka dulqaadka waxaa ka horeysa inaan isku turno oon dalkeennana u turno laysana la xisaabtamo dabcan suuban mahdi dirir aad baan kaaga mahadcelin inaad waqtigaaga qaaliga ahadnaad siisay sidaad nagula qayb qaadatay barnaamijka ceebla oo ah barnaamij aan kaga hadalno arrimaha haweenka door kasta iyo her kasta oo ay gaaraan iyo door kasta oo ay mudanyihiin kaaga mahadcelina waqtigaaga qaaliga ahadna siisay waxay daawadayaal intaas ayaanu kusoo gabagabayneynaa barnaamijka ceebla isbuucan marti ay noogu ahayd nagalena qayb qaadanaysa suuban mahdi dirir inta barnaamijka mid lamida ku kulmi doono waxaan idinkaga tegnaa asalaamu alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.